salaanta dimarka hore ilaahay baa mahadle allah subhanahu wa ta'ala inna ku galabaystay nimooyinkiisa faraha badan ayna soo koobi karayn sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ardayda reer sheekh ibraahim oo ugu horeeyo maamul cabdiraxmaan iyo macalimiintiisu runtii fikirka iyo talada wanaagsan iyo abaabulka qiimaha badan ay maanta sameeyeen ee maanta sabab u noqday inaan halka soo istaagno saddexdaa dabaqna maanta in la hirgeliyo runtii sabab u ahaa waxaan leenahay jazaakum allahu khayran dowrkiinni iyo waajibkiinnii baa gudateen waana xidmadda rabbaaniga ee loonoo keenay koonkan in qofku wax kusoo kordhiyo fakar iyo talo iyo tusaale intaba kusoo kordhiyo man lam yasir shay-un lihaadihi dunya fahuwa zaa'idun calayha buu yidhi sheekh shaafici maqaalo u lahaa qofkan adduunkan xikmadda loo keenay aan garan oo garab bara waxa u fiican iska faaruqo iska dhinto marka waxaan leenahay dowrkiinni iyo waajibkiinnii aad lahaydeen ayaad soo kordhiseen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada horumarinta waxbarashada oo runtii iyadana dowr muhiim ah kaga jirta ee qaranka iyo sida intaaba gelin lahayd waxbarashada qaranka uu leeyahay runtii iskuulkani ama saddexan dabaq sheekh yuusuf muxuu ahaa sultaan yuusuf cabdicawad wuxuu sheegay inaynu qaybsanay oo saddexda uu dowladda tan sare siiyay saddexkan saddexaad waxaan rajaynayaa inay laba iyo saddexda haddii lahayd noqoshuu siduu yahay waxaan samaynay qorshe guddoomiyuhu muu sheegine inaanu halka warqad uu ka qoray guddoomiyaha waxbarashadu anigu aan warqad saaray ka farleetara wasiirka waxbarashada iminka ay la taalo isaguna warqad uu saari doono madaxweynaha ay u gudbi doonto haddii lahaydno marka waxaan rajaynaynaa dabaq iyo laba dabaqba inay ka badato arrinka xukuumadda insha allahu tacaala qorshaha iyo nidaamka aanu marnay iyo waddada aanu marnay inaynu ka badatay ayaa insha allahu tacaala rasheynaya sheekh yuusuf sidoo kale farxad gaar ay noo tahay inaan kasoo qayb galo dhagax dhiga saddexdan dabaq uu yeelan doono iskuulka sheekh ibraahim sidaan hore u sheegana ay fikirkeeda iyo maskaxda ay kasoo maaxateen ay ardadii runtii ay ka baxday ardayda reer sheekh ibraahim sidii raggii igu horreeya sheegay iskuulka waxaa lagu sheegay inuu dekad yahay waana iskuulka ugu ardayda badan gobolka togdheer iyo guud ahaan somalilan dhanka dowliga ah waxaan rajaynayaa intaasoo dhan iyana ku fillayn ay ka badan yihiin in fara badan ay maqan yihiin ee reer sheekh ibraahim ah dar iyo dabadba waxaan rajaynayaa inay kasoo qayb qaadan doonaan oo saddexan dabaqo insha allahu tacaala waxba aynanu ku qaadan doonin dabqayo kale insha allahu tacaala inaynu dhisan doono aad iyo aad ba u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay maantana waxaan ka barayaa ilaahay raxmadda ina dul joogta in ilaahay noo shubo oo barya bini aadam ilaahay tiisa ina kasoo furto waayo waxaan ogaa dhibka badan ee jira runtii haddaa saaka aynu salacno gobolka iminka aynu tagno lixda ayay soo fadhiisanayaan kowda ama labada ayay ka kacayaan dadkaas awoodna uma hayno dowladda runtii way dadaalaysaa dabcan intii mar walba timaado dee waa la siinayaa laakiin qof walba wuxuu ka imanayaa reer haraadan ama toban qoys oo haraadan qorshaha la sameeyana waxa ahay in tuulooyinka iyo meelaha loogu talagalay oo bulshada isugu imanaysa in biyaha loogu shubo inta ku dhowna ay markaa ay kusoo arooraan marka dhibtaasoo dhan baa runtii jirta walaalaheena iyo ehelkeena oo baahan qof kasto halka fadhiya waxaa laga yaaba maalin walba in tifoon kusoo dhaco biyo lasoo weydiiyo waxa laga hadlayana waa biyo ilaahay waxaa ka barayaa raxmaanka ah ee raxiimka ah ee raasiqa ah inuu maanta na soo furto oo ilaahay raxmad khayr qabta oo aajila oo degdega oo aan waxba na yeelin in ilaahay na siiyo ayaa ilaahay ka baryaynaa aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantii kasoo qaybgalayaashakasoo qaybgalayaashiina aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan rabaa o kale inaga faa'iisto sultaan yuusuf dhowr qodob buu ka dhawaajiyey qodob waxaa airbootka qodba wuxuu ahaa waddada oodweyne hargeysa sideen ognahay madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu sameeyey waddada oodweyne bangiga afrika ayuu warqad u qoray horumarinta afrika bangigaas wuu qaatay inuu waddada dhiso oo dhammaystiro waxaana socda assessmentigeedii dhabta ahaa oo lagu talagalay saddex bilood inuu socdo bishii koob iyo tobnaad ee sanadkii hore ayaa halkan xaflad lagu qabtay way socotaa barnaamijkaasi waxaan rajaynayaa madaxweyne doorkiisii muhiimka iyo ballanqaadkiisii inuu gutay oo oofiyey arrinkaasina ay bangiga horumarinta afrika ay qaadatay iminkana qorshihiisi uu socdo kaasi iyadu waa arrin haddii lahayd madhamaystirkiisa aan sugi doono sidoo kale
waxaan qaatay airportkan sidoo kale madaxweynuhu u qoray qoladii dhistay airportka dardara way yimaadeen saddex jeer bay yimaadeen injineeradii dd wall ka socday ee dhisay garoonka iyagoo saddex jeer bay yimaadeen qorshuhuna wuxuu yahay haddii lahaydno sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan gudihiisa inay yimaadaan oo ay soo guuraan oo qorshihii bilowgiisii barnaamijkiisii isaguna uu soo gabagaboodo sidoo kale kabaha musin briiska la dhigay muxuu ahaa balaasa octoobar kusoo baxaya kaana qorshihiisu waa qaybsanaa dowladda hoose iyo dowladda iyo madaxweynaha ayuu qaybsanaa iyo bulshada marka insha allah iyadana qorshahaasi waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee maalintii ugu dambeysay aan madaxweynaha kala hadlay oo qorshahaasi isaguna waa indhabarasoos yahay soo dhow yahay aad iyo aad baa mahadsantihin.